jaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada galbeedka ayaa walaac weyn ka muujiyay dhibaatada ka taagan maamul goboleedka galmudug, taas oo madaxda maamulka galmudug ay isku maandhaafeen siyaasadda gobolkaasi. Haddaba qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Melbourne oo aan halkan kula kulmay ayaa baaq nabadeed u jeediyey. Aniga oo ku hadlaya jaaliyada galmudug ee Australia, waxaan rabaa halkan inaan baaq ka diro, baaqaasoo ah baaq nabadeed oo ku wajahan qalalaasaha ka soo cusboonaaday galmudug. Dhammaantiin waxaan leeyahay xilaa idin saaran. Maanta dastuur ee jiro, dastuurka waxaa la rabaa inaad si nadiifa aad maaragta u xisaabtantaan. Isqabad ma imaanayo haddaan wax la qaban. maadaaba isqabad u dhacayo waxaa la rabaa si nadiifa oo macquula oo loojiga oo xanaf lahayn in loo xisaabtamo. Dowladda federaalka waxaan sugaynay dowlad la yidhaahdo daweeye dadaala difaaca ayaan sugaynay. Ma aanan sugayn mid la yidhaahdo dumiyo isku dira kala dira la yidhaahdo, ma aanan sugayn. Waxaa laydinka rabaa arintaas xaqaad u leedihin inaad ka hadashaan, inaad isu geysaan dadka xaqaad u leedihin, inaad dhibaateedu inaad dimisaan xaqaad u leedihin. Ma ahan inaad ka aamusnaataan. Aamusnaanta laftirkeedu waxay keenaysaa waxyaaba dhibaatada raalli ka yihiin. Marka waxaa laydinka rabaa dad mas-uuliyiin oo ku habboon in ay arintaas kana hadlaan meel cadna arinta ay saaraan ayaa laga rabaa. Dowladda federaalka iyadana waxaan leeyahay kaalinka arintan uga aadan. Waan ognahay madaxweynaha iyo prime ministerka safaro shaqo ayay ku maqnaayeen. Maadaama hadda ay soo laabteen waxyaabaha ay siinayaan ahmiyadda in lagu daro xaaladda galmudug oo ay diyaariso guddi ka kooban wasiiro oo arintaas iyada farageliya xaliya oo dadkaas iyaga ah meesha hadda ay taagan yihiin in horay looga wada ma ahan aysan dib u noqon yaan codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan mahad iyo bogaad inaan u diro wafdigii xildhibaanada ahaa ee isxilqaamay iyo senatarada ahaa ee isxilqaamay ee tegey magaalada Cadaado si arintan iyada ah ay u xalliyaan. Wafdigii isaga ahaa meeshaas tegey, waxaan ka codsanayaa in dadkii kale oo iyaga la midka ahaa oo deegaankaas laga soo doortay ee aan la socon inay la xiriiraan inayan horta quusan intii ay ka soo tageen oo senataradii iyo xildhibaanadii kale ee laga soo dooran jiray deegaanadaasna inay xiriir la sameeyaan oo iyagoo isku duuban arintan iyada inay xalliyaan. Annagu shacabka reer galmudug dhibkooda iyo dhacabka shacabka Soomaaliyeed dhammaan waana dhibaa, khaasatan shacabka galmudug oo dhibaatooyinkeedu fara badan yahay, dhinac shabaab ka haysto, dhinac sunna waljamaaca, dhinac dowladda yareedee cadaad ku koobnaad inay haddana ayd iska qabsato wax laga xumaado waay. Maanta waxaa la joogaa waqtigii la isku duubnaa lahaa. Waxaa jira maxaa la yiraa dhibaatooyin fara badan oo gudaha iyo dibadda nooga imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaad midowdaan, waxyaabaha yaryaroo canaasiirta yaryaroo hoose inaad ilowdaan. Aad iyo aad horta waxaan ugu hambalyeynaynaa dadka galmudug, ururada bulshada, deegaanka dadka degan, cid walba isku taxallujisay arintaa inay dejiso. Waxaan leenahay arintan yay safaraha ka bixin, ha la demiyo si looga hortago qalalaaso dhaca. Anigoo magacaygu uu yahay Xaawo oo jooga Melbourne, Australia, waxaan ugu baaqayaa walaalaha galmudug inay nabadda ka shaqeeyaan, dowladda galmudugna la xasiliyo amnigeeda. Waa halkii nabaddu ay ka soo bilaabatay galmudug waan garanaynaa, oo dowladda federaalka ah ay ka dhismatay. Waxaan doonaynaa inay mataqaanaa walaalaha nabadda ay ka shaqeeyaan mar walba. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa annagoo ah beelaha reer galmudug. Baafu, waa mahadsan tahay. Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan baaq u dirno shicibka ku nool galmudug iyo shicibka Soomaaliya guud ahaan. Runtii waa ka xunnahay dhibaatada maanta ka taagan galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa inay wax kasta oo khilaafaad jira ay ku dhammeeyaan si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ku jirto. Taasaan u rajaynaynaa dowladda federaalkan, waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaadato wanaagga meesha ka socda, ay arrintaas si wanaagsan ay u farageliso. Waxaan halka ugu jeedinaa baaq nabadeed ummad weynta reer galmudug in ay shaqaaqada hadda socoto ay ku xalliyaan si nabad ah. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Melbourne ee dalkan Australia ugu baaqeen in nabad lagu dhameeyo khilaafka ka taagan maamul goboleedka galmudug oo ay ku kala jabeen madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo weliba mudanayaasha baarlamaanka. Ibraahim Cumar Baafe, Wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.